بسم الله الرحمن الرحيم ان halka waxaan ka soo jeedinayaa shaala maada geography qasatan fasalka 4 ee dugsiga sare 4 ee weli waxaan ku gujirnay in aashirkay ee chapter ki koowaad ee geology science ee mid geology-da ee aashirka hore ee lesson 1 waa soo jeedinay oo branches of geology lama geology doon ka soo hadalnay inshaallah hadda waxaan ka hadlaynaa ee aan soo jeedinayaa inshaallah lesson 2 aashirka labaad oo geology of Somalia geology-da Somalia ee aashirkaani een insha Allah intan ku goob jirno hadii aan fiirino ujeedooyinka in aashirkan markaan dhameeyno insha Allah by the end of the lesson markuu aashirkan dhamaado the students are ready shall be able to in awood yeeshaan ko state geological formation of Somalia wa in sheekan qaab dhismeedka geology-da dhulka Somalia define geologic time of Somalia wa in qofku tilmaami kara xilliyada geology-da Somalia analyze qofku wa inuu falanqey kara the tectonic movement dhaqdhaqaaqa jiljilka ama tectonic-ga and their impact on the Somali geology is amount of the geology of Somalia. Describe qofku waa inuu tilmaami kara types of Somali soil, noocyada carrada Somali qofku waa inuu cadeyn kara. Okay, discuss qofku waa inuu ka doodi kara Somalia soil problem dhibaatada Somalia haysata. Marka qof walba dhageysta cashirkan labaad oo insha Allah lesson 2 waa inuu markuu cashirka dhameysto intaan uu qodobood u sheegi kara. Okay, aan fiirino cashirkeena introduction qaybta hore. The current distribution of land filaxananta dhulka ee hadda and water biyaha on Somalia is immensely badan and different way ka duwan tahay what it used to be sidee ahaa jirtay in ancient times waqtiyada hore filaxananta dhulka Somalia qaab dhismeedka dhulka Somalia sida uu maanta yahay qaab dhismeedka dhulka Somalia iyo biyaha sida maanta uu yahay waa ay ka duwan tahay sidoo ahaa jiray waqtiyadii hore a clear indication tan waxa si aad u tilmaamaysa this tani waxa si aad u tilmaamaysa is a presence of huge amount of seashells in la helay jiritaanka ay jiraan xaddi badan oo qolfof badooda on place oo laga helo goobaha with an elevation kuwaas oo joogoodu above the sea level oo ka sarreeya jooga badda which are far away from the Indian Ocean wayna ka fogtaa badweynta Indian Ocean waxa lagu yiri qolfofta macnaha qolfofta bariga waxa loo yiri sida aan hore u hajir geology-da Soomaaliya way ka hadlay marka cadeymaha ugu muhiimsan ee arintan waxa ka mid ah jiritaanka xadiga aad u weyn ee qolfoof badeed ah oo bariga dhulka Soomaaliya laga helo gudihiisa bariga Soomaaliya dhulka gudihiisa laga helo gaar ahaan meelo aad ugu fog badweynta Hindiya intaas waa marka qolfooftaasi laga helay meel aad u badan oo adeeg marka dishowisan waxa ku tusaysaa that some parts in qayb ka mid ah of the inland Soomaaliya gudaha Soomaaliya qayb ka mid ah where one is covered mar ay dabool jirta by sea water biyo badeed inay ku fadhiyeen which receded taas oo dib u laabatay some point of the time in the past bartay waqtiga hore joogi jirta dib u laabatay macnaha wuxuu ku leeyahay tan wuxuu ku tusaysaa in dhulka Soomaaliya gudaha Soomaaliya qaarkood ee biyaha gudaha usoo galeenba dhulka Soomaaliya badda ay gudaha usoo gashay ay dabool jirta laakiin dib ay u laabatay waagii hore badda inuu gudaha soo jirta laakiin dib ay u laabatay ayuu ku tusaysaa geology of Somalia marka geology-da Soomaaliya is built on waxa ka samaysan tahay arch embankment sagxad hore and rocks iyo dhadhaabyada of the second xilliga labaad third xilliga saddexaad and the fourth era iyo xilliyadii afraad in the following order sida ay u soo kala horeeyaan oo soo socdaan marka sagxadda geology-da Soomaaliya waxay ka samaysan tahay sagxaddii hore soo kale waxay ka samaysan tahay sagxadda dhulka Soomaaliya waxay ka samaysan tahay dhagaxaantii la helay xilliga labaad xilliga saddexaad iyo xilliga afraad ee waqtiga geology-da okay and qaybta ugu horeeyd waxa la yiraahdaa geological structure of Somalia aan ka hadli doonaa insha Allah qaab dhismeedka dhulka geology-da Soomaaliya waa sidee waxa suurtagal ah in dhadhaabyada sagxadda aasaasiga qaab dhismeedka ee dhulka Soomaaliya ay ka timid sagxaddii hore ee Afrika ayuu leeyahay intaasi aan aakhirna markii Ingiriisaan it is likely that the main basement waxa suurtagal ah in sagxadda weyn ee Soomaaliya ama sagxadda aasaasiga ee Soomaaliya is made up from a ka timid the rocks dhadhaabyada ku jiray of ancient African basement sagxaddii hore ee qaaradda Afrika the rocks marka dhadhaabyada they belong to the waxay ka tirsan yihiin the only rocks dhadhaabyadii hore of the artist crust ee la helay ee laga helay qolofta dhulka marka erga rock markii la yiraahdo waa dhadhaab maxay leeyahay rock markaa sheegaysid erga rock waa dhagax ma dhigi kartid maxay leeyahay stone aan loo adeegsaa dhagax dhagaxaantu markay yar yihiin waxaa la yiraahdaa stone aan loo yaqaanaa dhagax aan af Soomaali leeyahay laakiin markay waaweynaadaan dhagaxaantu waxa leeyahay waa dhadhaab rock ayaan leeyahay erga rock marka waxa lagu fasiraya dhadhaab marka they belong to the oldest rocks waxay ka tirsan yihiin dhadhaabyadii hore and of the artist crust ee laga helay qolofta dhulka
Somalia was a part of what was known as Somalia waxay ka tirsan tahay wixii hore loo qoon jiray Gondwanaland. Gondwanaland ee sidoo ninkii loo yaqaan Alfred Wagner la yiraahdo ee ninkii dunida markaa uu ku safray oo qaarada Eshiite, qaarada Afrika tagay, qaarada maxaa la yiraahdaa Koonfur Ameerika tagay, dhulka wuxuu ku arkay baraf isku mida, wuxuu ku arkay sidoo kale shimbiro isku mida, soo kale qaar sawirada qaarada maxaa la yiraahdaa bariga qaarada Koonfur Ameerika iyo galbeedka qaarada Afrika markuu fiiriyay wuxuu yiraahdaa fidaa isku yihiin. Markuu fikiray ninkan wuxuu yiraahdaa qaaradaha maanta dunida ka jira waagii hore waxay ka yimaadeen one continent hal qaarad, qaaradaas waxaa loo yaqaanaa wuxuu yiraahdaa Pangaea. Pangaea tectonic force iyo dhibaatooyin badan oo ku dhacay daraadeed Pangaea break up into two waxay u kala bajabtay laba, Laurasia iyo Gondwanaland. Laurasia sidoo kale waxay ahayd qaaradaha waqooyiga Ameerika, qaaradda Aasiya iyo Yurub, sidoo kale Gondwanaland waxay ahayd u leeyahay qaaradda Koonfur Ameerika, qaaradda Afrika, Australia, Antarctica iyo Hindiya oo Aasiya kasoo markaas kusoo dhigtay ayuu leeyahay. Marka Soomaali waxay ka mid ahayd wixii ninkii Alfred Wagner uu baxshay Gondwanaland wixii loo yaqaan ayay ka mid ahayd. Super continent waana qaarad sare that existed kaasoo jirtay at the beginning of geological history bilaabashada xilliga waqtiga geolojiyada. And was exposed waxaana kas and it was exposed waxayna jirtay macnaha wuxuu leeyahay super continent ee qaarad sare waxayna jirtay super continent ee qaarad sare that existed at the beginning of geological history taasoo jirtay bilaawgii taariikhda geolojiyada ayay jirtay. Marka sida was exposed waxaa soo ibaxay to an intense internal tectonic movement waxaana in qaaradaasi ay burburto markay soo ibaxeen xoog badan oo dhulka hoose ka dhacay tectonic xoog dhul dilgilay internal tectonic movement raqraqaaq badan oo dhulka hoose ka dhacay daraadeed Gondwanaland waa ay kala burburto leeyahay kana this cause tan waxay sababtay markay raqraqaaqas xoog badan oo dhulka dhashay this cause waxay sababtay the Gondwanaland to break up inay u kala jabto into parts qayb inay u kala jabto ayaa dhacday which are now taaso represented by maata ay u taagan tahay Gondwanaland North East South America waqooyi bari ee qaarada Koonfur America Central Africa bartamaha Africa West Australia galbeedka Australia and some islands in East Asia ee qaar ka mid ah jasiiradaha ku yaala bariga Asia the rocks of this Argean basement dhagaxaanta dhadhaabyada ku jira sagxadani a essential made up of badana waxay ka sameysan granite dhagax loo yaqaan nuuriyeedka granite-ka iyo diorite rocks diorite waxaa la yiraahdaa waa internal into igneous rocks waa dhadhaab dhulka hoose ku jirta diorite rocks dhadhaabyada dhulka hoose ka dhashay which are formed kuwaas oo laga helay in Somalia laga helay in a range waxaan laga helay xadiga extended from laga soo bilaabo the west to the east dhagaxaantan granite iyo diorite-kan waxaa laga helay markii Soomaaliya la joogo west to the east galbeed ilaa laga soo bilaabo bari qeyb gobollada waqooyi markii la joogo galbeed laga soo bilaabo ilaa bari ayaa laga helay dhagaxaantan this rock is dhadhaabyadani in it that's ama laga wada in it is laga soo gaabiyay ida waxaana macnaheeda that is waxaan loo isticmaalaa badana markii la tilmaamayo waxyaabo hore aad u soo sheegto kale this rocks dhadhaabyadani ay markaan fiirino granite iyo diorite-ka covered waxaa daboolay covered waxaa ku dahaaran by layer of new rocks dhadhaabyadani xilligaani la joogo waxaa ku daboolan oo ku dahaaran lakab dhadhaabyo cusub ayaa daboolay oo in muuqato way adkaanaysa dhadhaabyadani marka granite-ka iyo diorite-ka Soomaaliya ayaa laga helay waxaan laga helay laga soo bilaabo galbeedka ilaa bariga gobollada waqooyi ee Soomaaliya okay and it is not task ma fudo to determine in la tilmaamo the area of Argent basement of Somalia ma fudo in la tilmaamo sagxadii hore ee Soomaaliya the present time waqti xaadirkan in la tilmaamo sagxadii hore ee Soomaaliya ma fududa sagxadii hore ee Soomaaliya in la tilmaamo xilligaani ma fududa oo way adag tahay okay and this due to waxaan ugu wacan in la tilmaami waayo to the artist fluctuation isbedelka ku dhaca dhulka and gradient fault iyo soo bixitaanka ay soo baxaan of huge masses haddi badan of magma oo magma maxaa waa intrusive waxaa waa liquid rock waa dhagaxaan shiilan oo dhulka hoose mantalka qaybta dhexe carra jiifka ku jira marka dhex soo bixitaanka ay soo baxayaan magmahaas iyo fluctuationka dhulka ku dhaca waxay keentay in adkaato sagxadii hore ee dhulka in la tilmaamo marka which led to waxaana ka dhashay markii magmahaas iyo fluctuationka dhulka ka dhaca waxaa ka dhashay leeyahay waxaa ka dhashay inay sameysmaan formation to the formation in a semisoma of metamorphic and igneous rocks dhadhaab shiileed iyo dhadhaab dhalan raban dhagaxaan saddex loo qaybiyaa rockiska dhagaxaan saddex loo qaybiyaa dhagax shiilan dhagax lakabeed
iyo dhadhax dhagax dhalan ragan ama markay dhagax ayaan dhihina erga rock dhadhaab loo isticmaalo sida hore idin kugu soo sheegay xalliya dhadhaab shiileed dhadhaab lakabeed iyo dhadhaab dhalan ragan igneous rock sedimentary rock iyo metamorphic rock however si walba they are generally badana crystalline rocks waa dhagax birbirqaya crystalline rocks way badana dhadhaabyadani badana waa wariq kuwa wariqya which are not porous kuwaas oo ka maran fuselis ama waxyaabaha raadiya ka maran ama dulduleele iyo waxyaabo lamid inay galaan ama meelo dulduleele aan lahaynba on the other hand dhulka marka eegno most of geological explorations badana sahanka geologiyadeed ee la sameeyay in Soomaaliya Soomaali laga sameeyay we not planned uma qorsheysan to find about the area in the radio goobaha of the argent basement sagxadii hore markii la sameeynaayay geologiyada ee sahanka geologiyada Soomaali laga sameeynaayay maan mid u qorsheysan in la helo sagxadii hore maayeen laakiin ujeedkiisu wuxuu ahaa rather ujeedkiisu sidoo kale they are mainly convenient badana wuxuu ku xadidnaa to limited regions goobo xadidan with the aim ujeedkan wuxuu ahaa oo geologiyada sahanka loo sameeynaayay to explore in la sahmiyo petroleum only clay in shidaal la sahmiyo la rabay in la sahmiyo maxaal yiraahdaa in dhulkaasi argent sagxadda hore Soomaali in la raadi lama rabin dhagaxaantani waxa in la ogaado lama rabin basadis sidoo kale the basement rocks that are sagxadani are usually found badana waxa laga helaa among the formation badana waxa la helaa inta lagu guujiro samaysanka niiska iyo iskiska dhagaxaantani iyo niiska iskisku waa laba dhagax oo waxa la yiraahdaa waa sediment rocks ka kadib laakiin waxa la yiraahdaa in waxyaabaha si kordhiyo macnaha sagxadan hadii aan fiirino waa niisiga iskeesiga kamida marka dhagaxaantani which are formed by waxaysa waxa ay sameysmeen by the metamorphism marka isbeddel ku dhacay sediment rocks dhadhaab lakabeedka ay ahaayeen ayaa isbeddel ku dhacay that way subjected waxaana isbeddelkaasi keenay to higher temperature heerkul aad u sarreeya pressure cadaadis aad u sarreeya and torsion iyo kala bixitaan dhagaxaantaas ku dhacay dhagaxaantaasi niisi iskeesiga waxaa ku dhacay maxaa la yiraahdaa pressure badan cadaadis badan iyo kala bixitaan badan marka kala dhexdoodi waxaa galay magma badanaa gashay magmahaas dhagaxaantu wuxuu sanado badan ay ku jirtay ugu dambeyn waxay sababtay in dhagaxaantaas isaysa waayaan sifadii lakabeen ay waayaan ee burburana saga ay ku darsamaan sagxadaas sagxadaas waxaa laga heli karaa dhagaxaantaas loo yaqaano isniiski formation code marka waxaa loo yiri mass of magma waa kana inter between these rocks waxaa galay magma badan ayaa waxaa gashay inta u dhexeysa dhadhaabyadani for million of years sanado badan ayuu ku jirtay will let them kaasoo sababtay to lose inay waayaan their propensity isaysashada isaysanayeen and sedimentary characteristics sifadii maxaa la yiraahdaa lakabeed ay waayeen dhagaxaantaasi okay en halkan waxaan ka galeynaa insha Allah waxa loo yiraahdo rocks of the first time dhadhaabyadii xawaagi koowaad oo beginning of the time bilaabashada waqtiga ama Berkan Barianki okay the rock is formed in the first time dhadhaabyadii samaysmay xilliga koowaad rocks of the first time dhadhaabyadii samaysmay xilliga koowaad oo Berkan Barian iyo attendees waxay u muuqdaan to be non existing in Somalia kuwa aan ka jirin Somalia ay u muuqdaan because maxayna they may have been removed completely waxa si toos ah gabi ahaanba meesha ugu saaray in gabi ahaanba meesha ka saaray waxa la yiraahdo in erosive factors qodob nabaad guura before the second time into sabilaban xilliga labaad how or ama they may have disappeared waxay noqdeen kuwa aan soo muuqan under the effect waxaana saameyn ku yeeshay of new rock formation samaysanka dhagaxaanta soo xusay waxa la yiri in qaab samaysanka dhulka waaga koowaad waxa la oran karaa kama jira dhulka Soomaaliya sababtuna waxay tahay dhammaan dhul samaysanka waagan waxaa ka baabiyay caraguurkii dhacay Darctic waaga labaad iyo dhul samaysanka waagan qaarkii uu ka qarsoon yahay dhul samaysanka isaga ka daaya aan ku soo celiyay meeshaas waxaa loo yiri rocks of the first time waxa waa dhagaxaanta xilliga koowaad ee samaysmay marka rocks of the formed in the first time dhagaxaanta samaysmay xilliga koowaad ee Berkambarian iyon ah waagii koowaad tani waxay u muuqdaan to be non existing in Somalia kuwa aan ka jirin Somalia muuqdaan because sawt maxay they may have been removed quickly completely waxa si dhameystiran meesha ka saaray dhagaxaantaasi by erosive factors waxyaabo nabaad carro guur dhulka nabaad guur ku sameeyay before the second time into sabilaban waqtiga labaad or they may have been disappeared ama meesha waxaa inay soo muuqdaan keeni waayey under the effect saameynta ay ku yeeshaan of new rock formation samaysay dhadhaabyada cusub
solid evidence available xaqiiqda aan cadeynta saxda ee la heli karo at the present time waqti xaadirkan indicates waxay tilmaamaysaa that the Somalia was an elevated land in Somalia dhul ay janjeerkeedu sareeyo therefore said that we never subjected willigeed kuma dhicin to naval inventions inay baddu gudaha u soo sikato except markii laga reebo on the marginal scale xaddiga dacallada of the northern province dacallada gobollada waqooyi markii laga reebo badda ay ku soo sikatay qaybaha kale Soomaaliya waxay ku tilmaamaysaa inuu dhul aad u sareeya oo ay badda ay ku soo sikaneen maxay leh elevation of the surface of the earth dhulka ayaa aad u sareeya above the sea level jooga badda ayuu ka sareeyay laakiin gobollada waqooyi ayadu way dhacay sida hore soo sheegnay inay badda ku soo sikatay qaab dhismeedka dhulka maatadaan meesha badda joogto iyo meesha waagii hore joogteen inay is islaheen Okay, the rocks of the second time waxaan ka galeynaa dhagaxaanta xilliga labaad. The rocks of this time dhagaxaanta xilligani are presented in wild regions waxay aad ugu ballaaran yihiin goobo badan oo ka mid ah in West Somalia galbeedka Soomaaliya. Particular qaasatan Borama region goobta loo yaqaan Borama which were spread over kuwaas oo ay ku faafsan yihiin at the lower parts of the region qaybaha hoose ee gobolkan ama goobtani. This rocks dhagaxaantani cover waxaa daboolay the rocks dhagaxaan of Argean basement dhagaxaantani waxay dabooleen ama ku dahaaran yihiin Argean basement la dhabi sagxadii hore ayay ku daboolay there is a completely waxaa jira qayb completely piece qayb dhameystiran of Jurassic rocks oo dhagaxaanta leh xilliga Jurassic Jurassic rocks ka waa xilliga labaad ee waaga dhaxay maxay la Mississoyic markaan joognay xilliga labaad hande Mississoyiga xilliga maxaa la yiraahdaa nolosha dhex markaan joognay middle life kan joognay waxaan u qaybinay saddex qaybood oo jirso waxaan u qaybinay Triassic Jurassic iyo Cretaceous marka Jurassic waa qaybta labaad ee middle Mississoyiga middle life ka marka waxaa jira qaybo dhameystiran oo dhadhaabiyo oo xilliga Jurassic la helay oo laga helay in Bayhundula waxa ku taala Gowan Basin ama dhulka loo yaqaan Gowan ee Soomaaliya ayaa ku taala marka qayb dhagaxaan dhameystiran oo Jurassic sameysmay xilliga Jurassic sameysay ayaa laga helay Bayhundula This rocks dhagaxaantani consist of waxay ka kooban yihiin thin sheets xaleefyo khafiifa of clay oo carradhoobay ah and granite rocks ee dhagaxaan nuuriyad ay ka sameysayeen they can be found soo kale waxaa laga heli karaa at the bottoms of Juba river wabiga Juba qarkiisa ayaa laga qaybaha hoose ee wabiga Juba ayaa la heli karaa and the upper course ee qaybaha sare of river shabeelle ee wabiga shabeelle laga heli karaa soo kale Bayhundula kaliya laga heli karaa soo kale dhagaxaantani ayaa khafiifka cadde oo ayago dhooba iyo nuuriyad ka sameysan waxaa laga heli karaa wabiga shabeelle iyo wabiga Juba guntiisa wabiga Juba iyo qarka wabiga shabeelle ayaa laga heli karaa also they are found soo kale waxaa laga heli karaa in the fracture zones goobaha qardunka qardunka laga heli karaa fracture zones qaybaha qardunka and the edges iyo dhinacyada of the basement rocks that adapt sagxadda adapta dhinacyada ayaa soo kale laga heli karaa okay and the rocks dhadhaabiyada of the Jurassic period and xilliga dhadhaabiyada xilliga Jurassic la helay akar waxay u sameeyeen in systematic layering la kabiye habaysan ayay leeyihiin sababaysan in the north waxaana laga helaa in the north east region of Somalia gobolka waqooyi bari ee Soomaaliya and following succession soo kale waxaana la socda with the sandstone dhadhaab bataax oo carra and granite rocks iyo sidoo kale waxaa la socda oo weheliya granite rocks dhadhaab ka samaysan nuuriyad and clay slates iyo cadad oo ka samaysan maxaa la yiraahdaa dhoobay ka samaysan the rocks dhagaxaantan may appear waxay u muuqdaan uncovered kuwa aan ku daboolnayn on the artist crust laka ku sare dhulka aan ku daboolnayn artist surface oo sare dhulka aan ku daboolnayn ayuu muuqda sababtu waxay tahay in the soo kale waxaa laga heli karaa dhulka dhan kuma daboolna laakiin in the case existing from waxaa laga heli karaa kaliya laga soo bilaabo uska badow ilaa bardaawo waxaa la yiraahdaa uska badow bardaawo waxaa la yiraahdaa waxay ku taalaa dardaawo waxay ku taalaa la yiraahdaa strain Ethiopia bariga Ethiopia near the Somali border meel u dhexe Somali border marka qaybahaas dhulkaas waqooyi ee Soomaaliya ayaa laga heli karaa dhagaxaantaasi sandiga ee granite ee clay soilka ayaa laga heli karaa clay soilka ama clay soilka sameysan ayaa laga heli karaa marka dhagaxaantaas meelahaas ayaa laga heli karaa okay some local oil formations sameysanka qaar saliidda gudaha Soomaaliya ku sameysmay way discovered waxaa laga sahmiyay
in sentiments tuulimaadkii samaysmay of this period xilligan juraysiga waxayna ka samaysmeen in the north province gobollada waqooyi and the area goobtaani extended from waxay goobtaani dherersantaha laga soo bilaabo gaalkacyo tuhobyo ilaa gaalkacyo tuhobyo meesha dhulka saliidda ay ku jirto however si walba ahaatee the oil saliiddan has not been exploited yet weli lagama faa'iideysa saliiddaasi Haluur siliidda Soomaaliya ku jirta waxaa laga helay tuulimaadyo la helay xilliga Juraysiga waxaana badanaa laga helay waqooyiga Soomaaliya sidoo kale waxaa laga ku dhirsantay laga bilaabo Galkacyo ilaa Hobyoon waa laga helay laakiin siliiddan weli laga ma faa'iideysan Okay it can be proved waxaa la xaqiijiyay that the Juraysic brevity xilliga Juraysiga extended up in gaaray upper course of rivers Chupa and Shabeel qaybaha sare ee webiga Shabeel iyo Chupa through the presence waxaana cadeen noogu filan the presence waqti haadirkan of excavation qoditaanka laga soo qoto in granite rocks dhadhaabta nuuriyadka ka sameysan which are spread over this areas goobta kuwaas oo ku faafsan goobahan kuwaas oo ku soo faafsan goobahan ku faafsan rocks of the third time dhagaxaanta leela xilliga saddexaad ee eocene oo bay oo xilliga eocene ka eocene waxa ka tirsan tahay may waxa ka tirsan tahay cenozoic cenozoic qaybteeda labaad waaye and rocks dhadhaabyada of eocene time ee leel xilligeeda and eocene cover a large area of the region waxay ku dabooleen qaybo badan oo gobol ka mid ah this is due to tan waxa uu aan defact xaqiiqdi that the somali peninsula jisiro ee ka somalia was exposed waxa ka soo ifbaxay to an extremely downward movement dhaqdhaqaaq si hoose u dhacay si sayid hoos u dhacay which led to caso sawi the deepening of the eocene sea inay gundheerato badda xilliga eocene in weeray gudaha soo gasho in a direction dan jihada north and west direction jihada koonf maxalle waqooyi galbeed marka waxa la yiri xilligaani waxa dhacay in bad dhulki Soomaaliyeed elevation danjeerka dhulka Soomaaliyeed dhulki inuu hoos u dhaco badina ay sare u kacdo badina ay gudaha soo aado dhanka waqooyi galbeed ayaa dhacday marka xilliga saasay dhacday dhulki hoos u jira badina kor u soo jira badina gudaha soo gashay marka dhulki hoos u jira waxa dhacay in dhulki tuulimaad uu sameeyo dhagaxaan badan carab badan ay isdul fuusho kadibna markii dhulka uu sare u soo kaco oo godkii meeshii ee tuulimaadkii buuxiyay kadib waxaa dhacday in dhulka markuu sare u soo kacay oo badii ka sare maray in badii dib u laabato ayaa dhacay intaas ayuu leeyahay waa kana cementation and waxyaabo tuulimaada of thick layers oo lakabya and dhumuc leh continued ayaa sii socda for million years sanado badan some of million years sanaday sii socdeen tuulimaad badan dhulka dhacay after which the region kaasoo goobta move it up where sar u soo qaaday tuulimaadkaas dhulka markuu tagay tuulimaadkii wuxuu sar u soo qaaday dhulka ayuu sar u qaaday which led to waxaan horseeday iyo zin si badda iyo sinta to recede in a dib u laabato an emergence inay soo ifbaxaan of layers lakabyo above kuwaas oo the sea level ka sarreeya jooga badda which way exposed waxaana soo ifbaxay oo lakabyahaas inay soo ifbaxaan waxa sabab u ahaa to weathering dhulgo weather and dhagax burbur waaye laakiin hadda dhagax burbur leh maayo waxa la yiraahdaa dhul go and fragmentation iyo waxa la yiraahdaa waxa loo yaqaan weather and carro guur and fragmentation iyo dhul go waxa la yiraahdaa soo ifbaxay marka meeshan saas uu ku leeyahay wuxuu leeyahay xilligan dhagaxaanta la helay qoobo badan oo diida ku daboolay laakiin marka dhulka Soomaaliya la joogo dhulka Soomaaliya jisiro ee ka waa Soomaali Peninsula Peninsula waxa la yiraahdaa waddan saddex gees ee biyo ka xigaan hal dhinacna waddan xuduud kale Peninsula loo yaqaan jisirada waa kale waxa la yiraahdaa the country surrounded by three sides water marka waddan saddex gees ee biyo ugu daboolan yihiin ayaa loo yaqaan maxaa la yiraahdaa jisirada waa okay as a result of this natiijada ka dhalatay waxay tahay it was difficult to have attack waxa adkaatay to identify in la garto the region of eocene sea in the past xilligii hore iyo zinka meesha badda ay timaatay in maanta la garto ayaa adag because maxay sababtu waxay tahay fragmentation dhulgo and torsions iyo kala bixid along with erosion removed kaasoo ay la socdaan nabaad guur ka saaraya and concealed qarinaya the sediments like tuulimaadkaas of this period of xilligan from many places waxaa dhacay nabaad guur tuulimaadkii meeshii tuurmay oo sidii meesha lagu garan lahaa tuulimaadkii carrada isdul fuusho badda dib u celiday in garashada la garan lahaa waxaa loo garan waayay oo maanta lagu aqoonsan waayay tuulimaadkaas loo garan waayay waxaa kamid ah in baddii tuulimaadkii uu nabaad guur qaaday dhulkiina uu wada simnay maanta baddii dib isay laabtay There is an entire piece waxaa jira qayb guud of a rock or dhadhaabya from eocene period xilliga eocene which with quartz or well arranged layers lakabyaha habaysan leh of granite and white granite ee nuuriyada dhagaxa nuuriyadka cad oo laga helay in ay gobol maxaa la yiraahdaa meesha loo yaqaan ay gobolka ugu ka tirsan
the weather factors marka qodobadaas oo keenayeen in maxalli ah dhaca guurkaas contributed waxay ka qayb qaadatay to emergency in soo ifbaxdo of EOC information sameysan kale maxalli ah daa waxyaabo badan oo EOC in sameysmaan in xaliga EOC in waxyaabo badan sameysmaan in the shape cap leh of conical hills way conical hills buuro sida tooxana buuro waxa sameeyay sida colonical ka tooxana ayaa sameeyay a major canyon is soo kala sameeyay dooxooyin waaweyn sida aad ka arki karto waxa sameeyay buurta loo yaqaan nasablood oo ku taal hargeysa ayaa xilliga sameeyay ayaa leedahay. Okay, in the northeast of Somalia, markii la joogo waqooyi bari ee Somalia, there are dry layers waxaa jira lakabyo engegan oo eosin rocks oo ka sameysan dhagaxaanta xilliga dhadhaabyada xilliga eosinka. In the southwest and access dhidibka markii loo eego waqooyi galbeed, in the direction markii la joogo jihada of the northeast waqooyi bari, which occur repeatedly, kuwaas oo u dhaca si isdaba xiga along iyo kuna teysan the stretch xadiga the Red Sea badacaas ay ku teedsan yihiin. Waxaa dhaca waxyaabo badan oo lakabya oo adag oo ku teedsan waqooyi bari ee dhanka badacaas. Okay, this is a bulhar borehole access markii loo eego dhidibka dhulka borehole loo yaqaano where the whole sample of this layer is halkaas oo ay buuxaan lakabyo badan oo kuwaas u dhigma whole sample ah as a height as kuwaas oo joogoodu gaarayo 100 feet gaarayo oo second boqolkoodu oo joogood gaarayo 100 feet. The height of this layer is lakabyadan inay sare u kacaan is caused by waxaa sabab u ah by an upward force xoog sare u qaada dhulka applied from kana soo bilowda the below qaybaha hoose to the top yimid ilaa qaybaha sare anuga the eastern boundary wuxuuna xooggaasi ku tiirsan yahay maxaa la yiraahdaa oo eastern boundary dhanka xuduudaha bari in the eosin sea xilliga badda eosinka. Then kadib the sedimentation process habkii tuulimaadka ahayd of twisted ayaa haddana waxaa soo raacay sidoo kale habab yar oo tuulimaad oo jajaban or a flat eosin rocks ama dhagaxaan xilliga eosinka la helo qaybta sare flat oo fidsan akrad ayaa waxay u dhaceen repeatedly si isdaba xigta ayay u dhaceen. In general sida guud this rocks dhagaxaantan ah eeda waa dhadhaabyadan aan dhehe rock erega rock waa dhadhaab dhagax iyo dhadhaab way kala duwan yihiin stone markuu yaadha ayaa la yiraahdaa dhagax laakiin markii la yiraahdo rock waxaa dhagax waaweyn marka dhadhaab ayuu noqon dhagaxa eeda waa laba midkood dry rocks inay yihiin dhadhaabyo qalalan or thin granite rocks ama yihiin dhadhaabyo xaleefya oo ka samaysan dhagax nuuriyeed ka samaysan. Uniformity of sediment deposition and si isku mid ah tuulimaadkaasi waxay buuxaan waxaa laga helaa on some of hilly peaks qaybaha sare ee gumbur hilly buuraha gaagaaban dushooda fidanta u sareeda saa laga helaa sidoo kale waxaa laga helaa faulty zones meelaha qardunka and permanent waterways have been discovered sidoo kale waxaa laga helaa meelaha meelaha bisadu joogtada biyaha u maraan. Lower eosin rocks dhadhaabyada xilliga dambe eosinka are generally suitable good for construction works waxay ku fiican yihiin dhismaha ayay ku fiican yihiin dhagaxantaasi. Oil formation samaysanka saliid badan oo samaysmatay have been found ayaa waxaa laga helay in lantico travis meelaha jiida of dry rocks ay yaalaan dhadhaabyada adag dhadhaabyada ay qalalan in laascaanood ay dhulka laascaanood but laakiin it has not been exploited economically weli lagama faa'iideysan dhaqaale ahaan saliidaasi ee dhulkaas laga helay laascaanood laga helay ee dhadhaabyada adag ku hoos jirta weli lagama faa'iideysan. Rocks of the middle eosin period dhadhaabyada la helay xilliga eosinka dhexe cova waxay daboolaan the northern east northeastern region gobolka waqooyi bari aan mudug ayay daboolaan abiya waxayna u muuqdaan in the shape of waxay leeyihiin granite layers waxay leeyihin lakabyo nuuriyadeed ayay leeyihiin on the sides waxayna yaalaan dhinacyada of the nugal valley dooxada nugal aan sidoo kale buran region iyo goobta loo yaqaana buran ayay yaalaan. Okay, there is a whole rock sample waxaa jira dhagax dhadhaab guud oo u eg of the middle eosin period oo xilliga eosinka dhexe la helay oo laga helay daban oo ku taala north east berbera waqooyi koonfur bari ee berbera ku taala eosin rocks marka dhadhaabyada xilliga eosinka which occupy soil and hot zirugonis waxay buuxiyaan badanaa yaalaan soil iyo waxay yaalaan sidoo kale maxaa la yiraahdaa hot dhulka loo yaqaano ayay yaalaan an eastern part ee qaybaha bari of reserve area soomaali galbeed dhulka loo yiraahdo generally kuwaas marka soil iyo hot iyo qaybaha bari ee reserve area yaal generally sida guud oo solid rocks waa dhadhaabyo adag
In this direction of Bilhar Bohole, marka eegno dhinaca dhidibka Bohole, the rocks tended to become dhagaxaantu waxay u muuqdaan kuwo noqonaya sand rocks dhadhaab abcaad noqonaya dhadhaab batax kuwo noqonaya ogiyiin oo silt ka kooban carre khafiifa aan kaley iyo dhoobo isku jirta ka kooban. Eocene rocks marka de Eocene rocks dhagaxaanta xilliga Eocene ka dhadhaabyada xilliga Eocene ka represented the eastern border waxaa badanaa laga helaa xuduudaha bari of the limestone rocks waana dhagax nuuriyad ka samaysan limestone nuuriyad waa dhagax nuuriyad ka samaysan dadada aka kuwaas oo dhaca extensive area goobo badan oo in the north in the south province ku yaala gobolka Koonfureed goobo badan ku yaala gobolka Koonfureed ee dhaca xuduudaha uu leeyahay gobolka Koonfureed ayaa dhaca badanaa waa limestone waa dhagax nuuriyadeed waaye. Okay, on the middle Eocene rocks, they are in a dagahanti heliga dahe Eocene ka and dadabiyada, they are a group of thin seasonal water cracks waxa jira and that run waxa jira dagahantaani waxa mararka qaar dul mara qaybo maxalli ah biyo mareeno ayaa dul mara oo seasonal heliya but like in biyo mareenas do not reach the sea badda ma gaaraan maxaa dagahayada meesha group ka dagahayadan oo group iska oo dagahantaan oo heliga Eocene ka dhaha badana markii meelaha isugu tagaan isugu tan dushooda waxa ka sameysan waday wadadaas markii roob uu doob biyo kala soo kala way marayaan laakiin biyaas maraya do not reach the sea badda ma gaaraan besides sidoo kale the sands of lower Eocene rocks ee dhabiyada xilliga leh bataha dhabiyada ka sameysan bataha leh xilliga dambe Eocene ka could not distinguish from the lower and Eocene rocks which are layers of Cretaceous Nubia waxaa la yiraahdaa dhadhaabyada ka sameysan bataxa arada ka sameysan xilliga Eocene ka dambe leh laga ma saari karo dhadhaabyada ka sameysan dhoobada ka sameysan ee la helay xilliga maxalli ah xilliga dambe Eocene ka dhadhaabyada labada waxaa la helay xilliga dambe Eocene ka laakiin kuwa waxay ka sameysan tahay bataxa arada ka sameysan kuwa waxay ka sameysan Nubia dhoobay ka sameysan laakiin lama kala saari karo dhadhaabyadaasi do not cannot be distinguished lama kala saari kar labadaas nooc ee dhaabiyada. Okay, and waxa eegayna the rocks of the fourth time dhagaxaanta xilliga afraad bilosoyin epoch xilliga bilosoyinka bilosoyinka waxay ka tirsan tahay Cenozoic xilliga waaga dambe cusub ay ka tirsan tahay dambe oo sidoo Cenozoic afra qaybood aan soo qaybinay sida aad la socotiin. Okay, the formation of this epoch samaysanka xilligaani began waxa dhaca bilowday in the shape of in a samaysman successive rocks dhadhaabyo layers lakabyo dhadhaabyo isxiga in a samaysman at the same time oo waqtiga the volcanic layers of basalt dhadhaabyada samaysma xilli maxalli ah dhadhaabyada ka kooban dhadhaabka dhadhaabyo ka kooban layerskooda uu yahay volcano uu yahay kana kooban dhagax loo yaqaan basaltiga iyo dhagaxa ka maxalli ah rhyolite loo yaqaan rhyolite waxa la yiraahdaa waa extrusive igneous rock waa dhadhaab shiileed oo dibadda bananyala which high content of silica kuwaas oo ku badan tahay macdan silicon ka ku badan tahay loo yaqaan rhyolite were formed at the end other kuwaas oo ka samaysma macdan ku samaysma marka dhagaxaanta xilligaas samaysmatay waxa ay la da'yihiin dhagaxaanta ka kooban maxalli yiraahdaa dhadhaab lakabyada samaysma xilligaani waxaa ku jira dhagaxaan isdaba xigta waxaana dhagaxaantaasi ku waqtiyihiin dhagaxaanta ka kooban lakabyada ku samaysmay macdan in more likely that the formation continued forward and afterward and samaysan gaasi waa uu sii socday and produced waxa marka dambe ka dhashay plateaus qaybo kor ka siman dhul kor ka siman ayaa ka sameeyay dhul kor ka siman made up of dhulkaas oo ka kooban black basalt dhagax madow ee basaltiga which covers wuxuuna daboolaa wuxuuna ku dahaaran yahay range of hills taxanaha gumburka ayuu ku dahaaran yahay hills waa gumbur buuraha gaagaaban la yiraahdo ayuu ku dahaaran yahay. Okay, this eroded and nabaad guurka due to how uguwacan marka and whether in fact or may have been concealed under the newer rocks macnaha waxa uu aan sidoo kale nabaad guurkani inuu macnaha meela waxa in meelahaas ay wax ka qaadmaan meeshaas turma waxa uu aan whether in effect ga uu aan dhulgo saameenta carar guurka uu aan soo kale or may have been concealed ama xaqari karaa dhadhaabyadaasi waxa dabooli karaa under the newer rocks dhadhaabyo cusub ayaa dabooli kara this rocks marka dhadhaabyadani found waxa laga helaa uncovered ayna kuma dahaarna in the north regions qaybaha waqooyi of the northern province ee gobolka waqooyi kuma daboolna it's noted waxaa la ogsoon yahay that the small
small stones dhagaxyo yar yar way formed ayaa sameysmay after the formation of basaltic rocks of other kadib markay sameysmayeen dhagaxanta basaltic ama dhaabiyada basaltic ee aadan markay sameysmayeen waxaa kala sameysmay dhagaxan yar yar ayaa sameysmay taana into dhagaxanta yar waxay isku bedeleen dhagaxanta yar yar xilliga sameysmay waxay isku bedeleen into sedimentary plains in an noqdaan kuwo tuulimaad dhulkii banana dhul banana waxay ku noqdeen tuulimaad carro tuulimaad ay noqdeen waa burbureen tuulimaad ay noqdeen of silt oo waxay noqdeen carro qafiifa and sandy carro badan oo bataxay noqdeen these small stones dhagaxantan yar yar are spread along the coast waxay badanaa ku faafsan dhanka xeebaha at the different levels heer oo kaadana kala duwan ayay joogaan kuwa heerka levelska ay gaareen way kala duwan tahay and take the form of waxayna sameeyeen marka qaar waxay sameeyeen coral reefs jabal shacaabi ah af Soomaali coral reefs jabalka buuro dhagaxaan ay sameeyeen dhagaxaan oo buur ku sameeyeen tabada agtooda waa ridge of rocks in the ocean that formed in the ocean side of ocean ku sameeyeen waa dhagaxaan is the ridge ah oo sista oo ku sameeyeen oceanka badda agtooda sida badda agtooda ku sameeyeen marka dhagaxantaas yareen markay burbureen tuulimaad ay noqdeen carra qaarkoodna waxay noqdeen kuwa coral reef oo badda agtood ku sameysma ayay noqdeen kuwana sand ay noqdeen carra ayay noqdeen waa burbureen tuulimaad ayay sameeyeen it has been observed waxaa la indhay the accumulation in a soo yimaadeen of red sand carra waxaa badanaa inay carro imaatay macnaha ay jirto carro badan oo guduuda oo ka kooban iron oxide birta loo yaqaan ka kooban this formation sameysan kaanay may have made emergence waxay kasoo ifbaxday on the artist maxaa la yiraahdaa surface oo weyn sare dhulka causing ayadoo sababaysa sedimentous tuulimaad ayadoo sababaysa in addition taas waxaa sii dheer it has been noticed waxaa la ogsoodaa that the lower layers lakabyada hoose ee dhulka which are fossils kuwaas oo lakabyada hoose dhulka inay ka kooban yihiin fossils of marine origin asalkooda inay yihiin waxyaabaha haraadiyo noolaha oo badda ka yimid inay yihiin ayaa la ogsoon yahay belonged to Eocene era kuwaas oo sameysmay xilligii maxaa la yiraahdaa Eocene era xilligii Pleistocene ka sameysmay macnaha waxaa lagu yiri waxaa la ogsoonaaday in lakabyada hoose ee markii tuulimaad uu sameysmay dhulkaasi lakabyada hoose marka waxaa la ogaaday inay waxyaabo noolaha oo badda ka yimid ka sameysan yihiin and the upper layers lakabyada sarena way al continental origin asalkooda inay yihiin qareeradeed ayaa la bari inay yihiin caused by river squash ay sababeen webiyaasha and sometimes marka qaar by aya erosion waxaa sababa la yiraahdo nabaad guurka ka dhasha dabaysha ayaa marka qaar sababa okay it has also been noted waxaa la ogsoon yahay that the basaltic rocks that adapted ka sameysan basaltiga cover sailor plains inay daboolen dhulka loo yaqaano sailor bananaid dhulka bananaida sailor with a volcanic oxide waxayna leeyihiin sidoo kale waxayna ku jira volcanic oxide ayaa ku jira as they contain sidoo kale waxaa kaloo ku jira rhyolite dhagaxa loo yaqaan rhyolite quruuraxiisa ayaa ku jira rhyolite dhagaxa maxaa la yiraahdaa siliconka ka badan ay ku jirto ay ku badan tahay sidoo kale waxaa ku jira macdanta loo yaqaan quartz macdan saacadaha waxaas laga sameeyay quartz la yiraahdaa oo iyadoo quruuraxa carradaas ku jirta aan sidoo kale volcanic flukes ayaa ku jira waxyaabo qulqulool oo volcana oo qulqulool fiin ayaa volcana ka yimid ayaa carradaas ku jira this fine atoms marka waxyaabahan atomiska ay carrada ku jira among the factors waxay ka mid yihiin qodobada that prevent kuwaas ka hortagaya the exploitation of sailor region in wax laga soo saarto sailor region foqolkeeda beerasheen la sameeyo carradii waxaa ku jira waxyaabo volcana waxaa ku jira macdanta quartzka waxaa ku jira volcanic flukes qulqulka volcanaha rhyolite dhagaxa burburkiisa rhyolite marka waxay diideysaa oo sailor ay u diideysaa in waxyaabo laga soo saaro maxaa yiraahdaa beero in laga sameysto because of drainage difficulties maxaa yeelay waxaa ku adkaanaya biyo qulqulka effectin waxayna saameynaysaa the canaliska oo sailor region ay leedahay biyo qulqulka ay leedahay sailor ayaa soo qal dhibaato ku imaanaysaa in Hargeysa markii la joogo valley dooxada Hargeysa there are layers of clay waxaa jira dhagaxaan badan lakabyo badan oo ka sameysan dhagax aan dhoobo now nas kaas oo malas loo yaqaan which the Somali people kaas oo Soomaalidu use u isticmaalaan to clean sina ku nadiifsan dhagaxaan shan lahaan dhagax markii la qoro marka qaar waxay u sameeyaan Soomaalidu in madaxa ku nadiifsadaan okay the layers could be fragments lakabyadaas markii waxay noqon karaan fragment ee noqon kara cadad ee noqon kara from Eocene kuwaas oo cadad kaas oo ka sameysan from Eocene rocks dhagaxaanta leh xilliga Eocene as in the case waxay sameeyaan marka qaar with the highest valleys waxay ka marka qaar sameeyaan dooxooyin kugu dhaadheer oo Hargeysa dhow magaalada Hargeysa dooxooyin kugu waaweyn ayay sameeyaan marka qaar
Lots of rocks or fragments have been accumulated in the valley bottoms which prevented water from the sinking into soil in arada ku in biyo ku qusan arada arada ay ka gudbaan ayadoo marka qaar gidees maxay la cadadkii dhagaxanta ayaa biyo celinayo these fragments marka cadadkan way formed from waxay ka sameysmeen white rock salt dhagax cad or the dab at or asal kudu salty asba ay ka sameysmeen aliira how is all about it it's more likely that this fragments waxa la amiseen dadan maxay ilaada in cadadkani oo biyaha celinay original come from asal ay ka yimaadeen Cretaceous rocks adapt xilliga maxaa yiraahda Cretaceous kale ee which a valley is made out kaasoo dooxal dooxooyinku ay ka sameysan yihiin ay ku jiraan Okay maxaa waxaan galeena tectonic movement impact saameynta oo ku yeeshay tectonic movement dhaqdhaqaaqa tectonic tectonic waxaa yiraahda waa internal force xoog ka jira dhulka hoose ayaa loo yaqaan tectonic marka the impact of tectonic movement dhaqdhaqaaqa oo ku yeeshay tectonic on the geological structure of Somalia qaabdhismeedka geology ee Somalia xoogga tectonic sida uu ku yeeshaan fiirin tectonic movement have played xoogga tectonic wuxuu ka ciyaaray have played a role door ayuu ka ciyaaray in the formation of the gulf of aden in oceans magacanka aadmeed from the west to east laga soo bilaabo galbeed ilaa bari and the impact is also wuxuu saameyn ku yeeshay is also visible saameyn la arkay soo kale wuxuu ku yeeshay the red sea badaas fault line da soo sameeyay xariiq dilacsan from laga soo bilaabo northwest waqooyi galbeed to southeast in somaliland laga soo bilaabo waqooyi galbeed ilaa waqooyi bari ee dhulka somaliland aan soo mo waqooyiga somaliland is believed waxaa la miseen that the tectonic plate movement dhaqdhaqaaqi ee dhulka tectoniga cut through inuu jaray inuu kala jaray the jurassic sedimentis dadaa maxaa yaa tuulimaadka xilliga jurassic in the middle parts of the somali inuu tuulimaadyada xilligaasi uu kala jaro jeexay ayaa la aaminsan yahay qaybaha dhexe ee Soomaaliya it is also likely that this was followed by waxaa la aaminsan sidoo kale inay soo raacaan waxaa dhacay la yiraahdaa marka qaar fragment fractures qardun ayaa dhacay ay la xilli hore in the cretaceous era inta lagu jiro xilliga hore cretaceouska dhulka Soomaaliya ku dhacay la yiraahdaa dilaacyo ayaa ku dhacay during these two eras inta lagu jiro labada xilli oo jurassic iyo cretaceouska aya and marine erosion continued successively waxa si isdaba xigta u dhacay nabaad guur ka dhacay hawada iyo mid ka dhacay biyaha ayaa si isdaba xigta successively ayaa si socday oo si isdaba xigta u dhacay There is also possible socol ha macquula that the Eocene sea in badda Eocene had spread over a kuf after all the land dhulka dhan ay ku soo faaftay aya la amsan except markii laga reebo Borama region dhulka Borama markii laga reebo and during that during the Eocene era inta lagu jiro xilliga Eocene the sea badda ha receded dib ayuu laabatay in the direction waxaana dib ugu laabatay of the northwest northeast only kaliya waqooyi bari ay dib ugu laabatay to return back ayadoo dib u laabanaysa in the middle Eocene era inta lagu jiro xilliga Eocene and cover soo kale marka qaarna waxay dabooshay south west areas dhulka koonfur galbeed oo dhan ku hareeraysan ayay dabooshay la yiraahdaa the great fracture marka dilaac ugu weyn qardunka ugu weyn which made the edges kaasoo ka sameysma dhinacyada of the gulf of aden gacanka aadmeed wuxuu ahaa too steep mid aad u fiiqan ayuu ahaa Great African Rift Valley dooxada weyn ee Afrikaanka ee Great Rift loo yaqaan taas oo ka soo bilaabata Syria kuna dhamaata Mozambique ayaa soo kale sameysmatay aan adas iyo kuwa kale ayaa sameysmay was followed by waxaana soo raac sidoo kale rapid movement dhaqdhaqaaq durbadiiba dhacay oo dhulka ka dhacay xilligii maxaa la yiraahdaa taasoo ku dhacay Eocene and Middle Eocene rocks dhabyada xilligii dhexe Eocene-ka as a result of waxaana ka dhashay of upward thrust in dhulkii si janjeera u kor u kaco to the main waxana sameysay main mountains buuraha ugu waaweyn in the northern region ee ku yaala gobolka waqooyi okay however si walba this mountains have been exposed buurahan ayaa soo ifbaxay to faults ayagoo dilaac sameynaya and fracture qardunna sameynaya at the weaker points kana sameynaya barti ay ka jilacsanaayeen where the basin depression waxa dhacay basin depression is ayaa boholo ayaa dhacay boholo way formed ayaa ku sameysma buurahi in the jurassic period inta lagu jiro xilliga jurassic the fault line xariiqahaas extended way ballartan from waxay ka soo way ballartan oo xariiqahaas waxay noqdeen kuwa ballaran ayay noqdeen xariiqahaas markii waxa loo yiri how is it about this mountains buurahani have been exposed waxa ka soo ifbaxay faults dilaacyo ayaa ka soo ifbaxay and fractures iyo qardun ayaa ka soo baxay
waxayna qardhunkaas ka soo baxeen adawayka Ponds barta ee ka jilacsanayd way halkaas oo deepasin depression halkaas oo boholo way formed ay sameysmeen in the Jurassic period inta lagu jiray xilliga Jurassic the fault line and xariiqdan waxay socotay extended from laga soo bilaabo Angkor Angkor waxa la yiraahdaa waa goob ku taala Senegal agteeda Angkor Angkor ay based through ilaa waxay socdeen Asia up to laga soo gaaro wareeg oo ku taala Nugal intaas oo dhan ay dilaaca socdeen ay tendin soo kale waxay dhirsaneed laga soo ilaa soo kale waxay dhirsaneed northwest waqooyi galbeed and south east ilaa comfort bari in the south of Angkor markii la joogo comfort meesha loo yaqaan Angkor an upward force xoog sare u qaaday applied ayaa kasoo bilowday from below qaybaha hoose dhulka formed waxaana ka sameysmay the mountain ranges buuro taxana ayaa ka sameysmay which represented the contact area kaasoo ay maatay ee buurahaas oo maata xariir la leh buurahaas waxaa maata xariir la leh buurta loo yaqaan Halley's Mountain buura la yiraahdo Halley's through the summit kaasoo ka sameysmay of Asia meesha loo yaqaan Asia ka sameysmay trendy soo kale waxay tixan yihiin oo dhirsan yihiin north laga soo bilaabo north from Harar Plateau laga soo bilaabo dhulka Harar ilaa waqooyiga ayay tirsan yihiin the same applies to Geology of Somalia taas mid la mid waxa ku sameysmay buuraha Geology of Somalia ayaa soo ku sameysmay ku yaala waqooyiga Soomaaliya karkar mountain shan la yiraahdo there are several so trending faults waxaa jira qaybo badan oo dilaaca oo dhirsan comforta which may have been resulted kuwaas oo ka dhasheen from collision in isku dhacaan of dried plates lakabyada qalalan during inta lagu jiray the middle eocene and period inta lagu jiray xilliga eocene ka dhaxe to due to waxaa nagu cantiyu new uplifts force xoog cusub oo sare u qaadaya in the sod oo dhanka comfort ka dhacay the last tectonic movement occurred xooggii ugu dambeeyay tectonic ee dhacay in the miocene era ee dhacay xilliga miocene-ka and resulting waxaa ka dhashay in the emergence in soo ifbaxan of coral reefs dhagaxan jabal shacaabi ayaa soo ifbaxay approximately kuwaasoo joogooda lagu qiyaasay dhagaxan sulfursan soo baxday qiyaastoodana waxaa lagu qiyaasay inuu gaarayo 1000 feet above uplift of rocks waa dhadhaabyo sare u kacsan above the sea level jooga badana ka kor u kacsan soo maje this led to tan waxay sababtay rise inuu sare u kaco of estuaries afafka webiga inuu sare u kaco erosion of gravel tries soo kale waxaa dhacay nabaad guur ka dhacay dhulalkii sare and removal of the basaltic plains waxaana nabaad guur ku dhacay soo kale dhagaxi banaanada yaalay ee basaltic the effect of uplift movement marka saameynta ka dhasha dhagaxa upliftigi dhaqdhaqaaqi sare u kacay is still feasible weli waa laga arki karaa in seyla and jabuuti seyla ay jabuuti waa laga arki karaa represented by waxaana markaa yaala coral reefs dhagaxaan oo yaqaana shacaabi ayaa yaala okay any uplift movement dhaqdhaqaaq walba ay sare u kaadaya no matter how simple it is ma fuuda in loo ogaado how simple sida u fuuda it is so fuuda in loo ogaado ma fuu no matter but must of be followed by marka qaar waxa soo raaci kara erosion activity waxyaaba nabaad guur keenaya and transformation is sidoo kale waxa isbeddel ku dhici kara in the rivers of waterways hawka biyo socodka webiyada soo kale transformation ayaa ku dhici kara idan marka xoogaas yimaado okay soil in Somalia arada Somalia fiirino daa waxaa jira numerous types noocyo badan of soil oo arra in Somalia oo laga helo Somalia which varies taasoo kala duwan according to the marka loo eego nature of the climate qaabka waxay ku xiran tahay maxaa la yiraahdaa qaabka cimilada and rocks ee dhadhaabyada noocay yihiin the following one source is a brief description was a thing kooban oo lagu koobayo of the main types soil in Somalia arada ugu waaweyn Somalia lagu koobayo waaye ay arada ugu waaweyn Somalia taasoo lagu koobayo soil of the coastal plains arada la koob waxaa arada laga helaa dhulka banaanada this type of soil nooca aradaani occupies waxaa laga helaa the coastal plain areas dhulka banaanada xeebaha ayaa laga helaa along the Red Sea ee ku teedsan maxaa la yiraahdaa Red Sea badda cas Gulf of Aden gacanka cadmeed aan Indian Ocean ee dhulka badweynta India usually badana it is a sandy water arabaad and gravel iyo chai way at the feet of the mountain soo kale waxaa laga helaa saqaf sare ee buuraha plateaus dhulka taaga and deltas ee meelaha ugu soo fataa of river soo biyaasha it is not usually mafuuda the fertile soil arada bacrisan aradan it is not usually badana ma ahan fertile soil arada bacrisan badana ma ahan except markii laga reebo waya the permanent waterways meelaha ay ka jiraan biyaha joogtada arada taala markii laga reebo ma ahan kuwa kale arada kale dhulka banana laga helo ma ahan mid maxaa yiraahdaa bacrisan cultivation is currently depending on the deltas of the rivers beerashaduna badana waxay ku xiran tahay meelaha
webiga ku soo fataho waya the soil is mixed with halkaas oo carrada ay ku darsan tahay kale iyo carro dhoobay and is therefore said that the fertile carra maxal yarada in barisan to some degree it is the case with the area where there is no permanent markii loo eego meelaha biyo aan lahayn biyo qulqul ka joogtada meelaha lahayn sedimentary lime and sand arabaat ama hal yarada arra lakabeedka nuuriyadeed iyo arabataha arra lakabeed waaradan laba waa arra lakabeed waaye waxaana ka kooban tahay nuuriyada iyo bataha ay ka kooban tahay okay this soil arradan may have been different colors waxay leedahay midab kala duwan red midab guduuda yellow jaalle and white waxay leedahay midab cadaana it is the most widespread soil in Somalia badana waa arrada ugu badan laga helo dhulka Soomaaliya particularly qasatan on plains dhulka fidsan and plateaus dhulka oo taaga ma laga helaa lime soil arra nuuriyadeed lime soil is a greenly widespread si ballaaran waxay ugu baabsan tahay in the northern region of Somalia gobolada waqooyi ee Soomaaliya and tends to be waxayna u muuqataa mo sandy mid aad carra bacaad u ah in the west markii la joogo galbeedka and south west iyo markii la joogo koonfur galbeed waya halkaas oo the lime ratio saamiga nuuriyadu is less oo ku yar yahay and the amount of rain is average xadiga roobka uu yahay mid dhalaalaysa there is a gradation waxaa jira isbeddel oo ku dhaca in organic matters walxay noolaha carrada ku jiray when the soil has an easy drainage markii carradu ay leedahay biyo qulqul fudud and it is fertile and taa mid bacrisan NF taasoo ku filan for high yield wax soo saar badan laga heli karo carrada afraad waxaa la yiraahdaa volcanic soil carrada volcanic-ga This type of soil arada noocaan is abundant waxay ku badan tahay in the region goba affected by volcanic eruption qarax volcanaha meelaha uu ka dhacay ku badan tahay in the lower regions qaybaha maxal yiraahdaa hoose in the northern province of gobolka waqooyi particularly qasatan the western areas gobolada galbeed the volcanic soil arada volcanic is also found so kale waxaa laga heli karaa along the valleys meelaha ku tirsan maxal yiraahdaa dooxada jubba dooxada webiga jubba iyo shabeelle way halkaas oo there is a clay soil halkaas oo ay taalo carra maxal yiraahdaa carra dhoobay of volcanic origin asalkeeda volcanic ah deposited by a water course oo ay keenay biyo during the high fluids inta lagu guda jiray daadadkii sare which brought about the flood plains waxayna keenay daadadkaasi flood plains meelaha daadadku ku fato ayay keeneen along the valleys ee dooxada agteeda okay carrada shanad waxaa la yiraahdaa black clay soil carra dhoobay madow waaye this soil is found carradan badan waxaa laga helaa in the deltas meelaha laga helo oo webi u dhigo of jubba and shabeelle which are the most fertile regions waana goobaha ugu bacrisan dhulka soomaaliya in terms of markii loo eego agriculture production wax soo saarka beeraha of mixed crops dalagyada kala duwan markii loo eego okay intaas waxaa waa carrada soomaaliya noocyadeeda kala duwan iyo meelaha laga helo okay soomaaliya has soil soomaaliya waxay leedahay carro wash out a problem ay ku dhacdo dhibaato causes by dhibaatadaas waxaa sababay our water erosion nabaad guurka biyaha iyo nabaad guurka hawada ka dhasha dabaysha ka dhasha lack of vegetation sidoo kale dhibaatadaas waxaa ka mid ah dhir la'aan inay jirto xaalufina la sameeyay deforestation ayaa la sameeyay and tendency of the people dadku badanaa waxay sameeyaan to cut trees inay geedaha jaraan for fuel ay u jirtaan shidaal ayaa dhacaysa this led to tan waxay sababtay decomposition in la waayo and erosion of soil in nabaad guur carradu ku dhaco which is deficient to han hoos u dhaca in organic waxyaabaha noolaha carrada ku jira and has a yield and has high yield level of waxayna yeelata heer high level of waxay yeelata heer aad u badan salinity milaha ku batay in is elementis qaybaheeda kala duwan carrada sidoo kale waxaa ku batay milaha ayaa ku batay Okay, answer this question. Ka jawaab su'aalahan and explain the concept of geology. Waxaa qeexda noocyada aragtida geology-da qeex. Discuss geological time. Waxaa qeexda geological scale time. Si qiyaasta waqtiga geology-da. Discuss ku samee ka falanqey. And explain maxaa yiraahda discuss oo inaa ka doodo laga raa okay explain waxa sharaxaa the soil problems in Somalia arada Somalia dhibaatooyin ka jira and how to prevent them sidoo looga hortagi karo define waxa qeexda geological history of Somalia soilka geology ee Somalia ka hadal okay analyze waxa falanqaysa the tectonic movement dhaqdhaqaaqa tectoniga and their impact on Somali geology saameynta dhulka Somali geology ku yeeshay describe the types of Somali soil types of soil in Somalia waxaa tilmaamtaa noocyada kala duwan ee carrada Soomaaliya laga helo discuss soil problems in Somalia dadkood dhibaatooyinka carrada Soomaaliya haysta write an easy about geological time in Somalia waxaa si fudud ugu hadashaa waqtiga geology ee Soomaaliya easy ka qor
and explain waxa sharaxda with the reason so okay the following statement jumladan soo socda waxa la raa inaa okay so reason nothing the current distribution of land and water of Somalia dibaatada falqsanaanta hadda ee dhulka Soomaaliya iyo biyaha is immensely different way ka duwanta for what is used to be in ancient times dhulka Soomaaliya ma tii sidoo yahay way ka duwanta waqtiyada hore qaab dhismeedka dhulka Soomaaliya iyo biyaha dhulka markii loo eego way ka duwanta qaab dhismeedka dhulka hore way ka duwanta sawtu maxay tahay ayaa laga rabaa okay go begin the fair circle questions the artist age is estimated at that dhulka waxaa lagu qiyaasaa ay meeqa lagu qiyaasaa 3,000 mm, 2,000 mm, 4,000 mm, 4,000 mm buugo soo celin labadan CED okay the age of the artist crust and that qolf of the dhulka is approximately waxaa lagu qiyaasaa 1,500 mm, 2,600 mm, 2,800 mm, 2,800 mm okay the longest geologic time xilliga ugu dheer waqtiga geologiyada maxaa waa the second time xilliga labaad mesozoic, mesozoic, modern time ya xilliga ugu dheer geologiyada xilliga ugu gaaban inta waa soo sheegay marka su'aalahaasna ka shaqay inshaallah een waana inshaallah een chapter keen halkaas ku dhamaado waxyaabaha su'aalaha u baahan tahay cashirkan ee ku saabsan inshaallah way iga soo weydiin kartaa marka dib u akhriso inshaallah waana chapter ka xiga